waxaan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Akhbaaraadka aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Soomaaliya oo guul weyn ka gaaraysa xubinnimada golaha ammaanka ee qaramada midoobay, taariikh weyn oo ku qormaysa New York, xogtii ugu dambeysay macluumaadka la xiriira wafdiga dowladda Soomaaliya halkaas ku sugan, Kuuriyada Koonfureed oo ballanqaad culus u sameysay dowladda Soomaaliya, iyo wafdiga ra-iisul wasaaraha oo helay ballanqaadkii ugu weynaa Xisbullah oo mar kale weerar culus ku qaaday Israa'iil, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Xogtii ugu dambeysaan ku soo baahin doonaa, iyo dad ku dhintay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay dugsi qaramada midoobay ee ku leedahay Gaza. Ugu horreyn aynu ku bilowno, golaha guud ee qaramada midoobay ayaa maanta oo Khamiisa waxay cod u qaadayaan ku biirista Soomaaliya ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Soomaaliya ayaa la filayaa in xubin aan joogto ahayn ay noqoto, golahana ay qayb ka noqoto haddii ay dhacdo codeynta oo loo qaadayo maanta oo ah 6 June, saacado kadibna Mareykanka, gaar ahaan New York, ayay ka dhici doontaa codeyntani. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan waxay gelisay kursigan iyo sidii ay ku heli lahayd, waxaana isha lagu wada hayaa guusha taariikhiga ah ee maanta ay gaarayso Soomaaliya. Soomaaliya waxaa New York oo ah halka ay ka dhacayso codeynta ay ka rajeynaysaa guul weyn oo taariikhi ah. Wafdiga ku sugan dowladda federaalka Soomaaliya kana socda ee halkaasi joogana waxaa hoggaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo goobjoog noqon doona kulankan maanta dhacaya. Soomaaliya ayaa kursigaasi ku fadhiisan doonta 2 sano ee soo socota oo ka bilaabanaysa 2025 ilaa iyo 2026, sida uu dhigayo xeerka u yaala qaramada midoobay. Sidoo kale waxay Soomaaliya ku biireysaa 4 dal oo kale, kuwaasi oo kale ah Denmark, Greek, Pakistan iyo Panama, waxayna dhammaantood horey uga soo shaqeeyeen golaha ay ku jirto Soomaaliya horaantii 1970-kii. Soomaaliya iyo 4 dal ee kale ayaa sida uu qorshuhu yahay waxay bedeli doonaan wadamada kale ah Mozambique, Switzerland, Malta, Japan iyo Ecuador. Guushan weyn ee gaarayso Soomaaliya ayaa kor u sii qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey ku guuleysatay barnaamijyo waaweyn sida qaadista cunaqabateyntii hubka, deyn cafinta, iyo ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika, iyada oo sidoo kale Soomaaliya ay wax weyn ka qabatay dhibaatadii argagixisada. Meelo badan oo ka mid a dalkana waxaa ka socda soo afjaridda kooxaha argagixisada ahi. Dhinaca kalena, Kuuriyada Koonfureed ayaa Soomaaliya waxay u sameysay ballanqaadkii ugu weynaa iyada oo wafdi uu hoggaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaasi uu ku sugan yahay weli. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo weli ku sugan Kuuriyada Koonfureed, ayaa maanta kulan gaara waxa ula qaatay dhiggiisa dalkaasi, kaasi oo ballanqaad culus u sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo abuuri lahaa iskaashi ku qotoma danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kuuriyada Koonfureed. Inta kulanka uu socday, waxay sidoo kale labada ra-iisul wasaare isla soo qaadeen muhiimadda ay leedahay in la abuuro iskaashi ku dhisan wax wada qabsi iyo sidoo kale kala faa'iideysi, iyada oo diiradda la saarayo dhinacyada farsamada gacanta, xirfadaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale tiknoolojiyadda. Xamse Cabdi Barre waxaa kulankan ku wehelinayay qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo qayb ka ah wafdigiisa, waxayna ra-iisul wasaaraha dalka Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale dowladdiisaba ay ka codsadeen in ay ku gacansiiyaan arrimaha hortabinta u leh xilligan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay u bandhigeen fursadaha haatan ka jira Soomaaliya maadaama ay isku diyaarinayso maalgashi caalami ah kadib guushii weyneed ee laga gaaray deyn cafinta dalka. Ra-iisul wasaaraha Kuuriyada Koonfureed oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ballanqaad culus u sameeyey Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dalkiisa uu gacan ka siin doono horumarinta adeegyada muhiimka ah ee Soomaaliya si bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan. Markaana haddii aynu eegno akhbaaraadka Bariga Dhexe ama wararka caalamka, Xisbullah ayaa weerar kale oo khasaaro, dhimasho iyo dhaawac sababay ka geysatay Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa maanta oo Khamiisa sheegay in askari lagu dilay weerar oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxda Xisbullah ee Iiraan taageerta, taasi oo ah khasaarihii ugu dambeeyey
ay isku dhacayo bilihii dhawaa ka socday xuduudda. Warbixin kooban oo uu siiyey warbaahinta ayaa afhayeenka ciidamada Colonel Butter waxa uu ku sheegay in askari 39 jir ahaa lagu dilay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah ay ku qaadeen dhulka ay maamulaan Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil, sida wararka soo baxaya ay tibaaxayaan. Dhimashadii ugu dambeysa ayaa ka dhigaysa ugu yaraan 15 askari iyo 11 rayid ah oo lagu dilay waqooyiga Israa'iil, sida laga soo xigtay militariga tan iyo markii ay bilowdeen isku hor imaadyada u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah oo ah xulafada Hamas, kuwaasi oo bilowday kadib markii dagaalka Gaza uu qarxay 7 Oktoobar sanadkii hore. Dhinaca Lubnaan, rabshadaha xuduudaha waxaa ku dhintay ugu yaraan 455 ruux oo u badnaa dagaalyahanno, laakiin ay ku jiraan 88 qof oo rayid ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Ugu yaraan 72 qof ayaa ku geeriyooday dhinaca kale duqeyn diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen dugsi ay maamusho qaramada midoobe oo gabaad u ahaa dad barakacyaal ah oo ku sugnaa. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyay weerarka ay ku qaadeen dugsiga qaramada midoobe oo ay sheegeen inuu saldhig u ahaa ururka Hamas. Wariyaal deegaanka ka agdhow ayaa BBC-da u sheegay diyaarada ay Israa'iil leedahay in ay 2 gantaal ku dhufatay dabaqa sare ee dugsiga oo ku yaala xerada qaxooti ay ku noolaayeen, kuwaasi oo ay ku ogeed ama ay si gaar uga warheysay qaramada midoobe. Gaadiidka gurmadka degdega ayaana dadka halkaasi ku dhaawacmay ula cararay goobaha caafimaadka, halka sawiro laga soo qaaday goobahaasi ay muujinayeen burbur lixaad leh oo gaaray dugsiga qaramada midoobe ay maamusho, kaasi oo Israa'iil mar kale ku noqonaysa dhibaato weyn oo ay geysteen kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay si joogto ah u socdeen dhibaatooyinka. Dhanka qaaradda Afrika, haddii aynu usoo laabanana, dadka reer Suudaan ayaa wajahaya gaajo daran xilli macluul laga cabsi qabo. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ay si degdeg ah u ballaarinayso gargaarkeeda cuntada iyo nafaqeynta ay siiso Suudaan. Waxay sheegtay in ay rajeynayso in la gaarsiiyo gargaar 5 milyan oo qof oo dheeraad ah dhammaadka sanadkan, si looga fogaado macluul, gaar ahaan meelaha ay colaaddu ka jirto sida caasimadda Khartoum iyo goobaha kale. Tani waa laba jibaaridda tiradii dadka WFP ay markii hore qorsheynaysay in ay taageerto. Hay-addu waxay sheegtay in badqabka cunnada si loo ilaaliyo si weyna loogu gurmado dadka ku dhibaatoonaya Suudaan, in ay sii xoojin doonaan gurmadkay u sameynayaan dadkan dhibaateysan ee Suudaan kasoo jeeda. Akhbaraadkaasina waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa Soomaalida iyo caalamka. Race TV ayaadna ka daawanaysan.